maxaad ka ogtahay kala duwanaanshaha u dhexeeya ragga iyo dumarka? Ragga iyo dumarku wuxuu Ilaahay ugu talagalay qaarkood qaarka kale inay isdhamaystiraan. Gabadha kaligeedu ma aha mid dhammaystiran, ninkuna sidaas oo kale kaligiisu ma aha mid dhammaystiran. Sidaa oo ay tahay qaarkood qaarka kale waxaa jiro waxyaabo ay ka wada siman yihiin balse ay u kala qabtaan qaabab kala duwan. Intaanan muuqaalku bilaabin ka hor, haddii aan kugu xujeeyo su'aal ah, sheeg 3 shay oo ragga iyo dumarku ay sameeyaan balse ay samayntoodu ku kala duwan yihiin, maxaad ku jawaabi lahayd? Hoos inoogu soo qor jawaabtaada. Si aan muuqaalkani u bilownana, like saar haddii uu markaadu koowaad uu yahayna page-kani wax badan ayaa kaa dhaafay. Ragga iyo dumarku si kastoo biologic ahaan ay u kala duwan yihiin, haddana kala duwanaantan waxay dhalisay in waxyaabaha caadiga ay ka siman yihiin qaabab kala duwan ay u qabtaan. Astaanta koowaad, ragga iyo dumarku waxay ku kala duwan yihiin xitaa qaababka dhanka isaga bixiyaan. Qofka ragga ah dhanka wuxuu isaga bixiyaa si toos ah, badanaa iskuma dayo inuu xaliyo guluusyo iyo waxyaabaha la midka ah, balse dumarka qaabka ay dhanka isaga saaraan waa mid totally ka duwan ragga. Astaanta labaad waa gacan muujinta. Haddii aad fiiriso ragga iyo dumarku marka ay gacantooda muujinayaan, badanaa dumarku waxa ay qariyaan calaacashooda, waxa kaliya ay muujiyaan farahooda qasad la'aan, halka ragguna si toos ah gacanta oo furan uu u muujiyo. Astaanta saddexaad, hamaansiga. Ragga iyo dumarku hababkay u kala hamaansadaan. Dumarku xilliga ay hamaansanayaan, faraha ayay afkooda ku qariyaan, halka ragguna calaacashooda ama farahooda oo laaban ay ku qariyaan. Astaanta afraad, maqalka codka. Dumarku waxay aad ugu horeeyaan maqalka. Maskaxdooda waxay u barnaamijsan tahay maqalka oohinta canuga. Haddii canugu uu ooyo badana, raggu ma ay maqlaan, balse dumarku si toos ay u maqli karaan meel fog xitaa. Astaanta shanaad, qabashada shaqooyinka. Raggu waxay u barnaamijsan yihiin inay u janjeersadaan hal shaqo ayna ka soo baxaan. Tusaale, haddii aad la hadasho ama aad mashquuliso qof gar xiiranayo, waxaa suuragal ah inuu isqalo. Sababteeduna waa inuusan kontarooli karin hal shaqo wixii ka badan, balse dumarku tani waa ay ka duwan yihiin. Gabadhu waxa ay qaban kartaa dhowr shaqo oo kala duwan hal mar si qalad la'aan ah. Tanina waxaa lala xiriiriyaa malaayiin sano silsiladda horumarka aadanaha ee evolution-ka. Astaanta lixaad, xalinta problemyada. Badanaa haddii gabar ay dhibaato haysato, waxa ay la qaybsataa saaxiibteeda, hooyadeeda, ama xitaa social media ayay si maldahan ugu soo boostigarayn kartaa si ay xal ugu raadiso. Balse qofka ragga ah inta badan lama qaybsado problemkiisa qofna, waxa uu isku dayaa inuu kaligiisa xaliyo.